ساكي مركو واق بريه سيدا عادي هيد عيان وحان سوء هذا شقو شق مركو شق حفيز كان كسعودي قرية ينقصوا بحي أنا وشقة كسعودة أي محمد هاد الجرك دهسون أسكر فل إذا أي أنا بجات سارني أيقو هالشيء مركز وحان حرناي إن دشرر بوليس ويستاجين مركز جوجين دلجرك دهسون وحير رهدين إن دشرر كسك قاد إن دشرر كيان سك قاد إن دشرر كان سك قاد نيكي وحيري صدق عليه وأصدق جي أمر كيس واقعته وأصدق جي مركز أصدق جي وحيري هذا ولا جاشكي مركز وحوا إنت استك مركز جور وواحد كنا هاي لسه عطيه حلقاس أو أيضا ناس حمروينا ربتي مركز then قبلي يعني قبل السودجي سيدي أكسودجني كذب أيوب وحود هاي مركو على كحين عادي صلي قالوا جينا and تليه أيو الله لي بوليس كي جوج أسكري كي جوج مشان then تليه وحكوير وحان هنا نن صاحر تحجاب يين شرر واجت and مركز تليه وحوير أسكري صورة أي مش كل جوجو متكمدة هالصورة عن بتشاجه هالصورة هالكين صلي قا and بوندر سيدي أمريكا وحنا شكرا عنا عنا جا إيه بوليس كمد هل أسكري إن دشرر واسك قادة بقى عن تكويست أمريكا إيه وحنا سرع عنا إيه عنا جا إيه قبلي محو هاي وحش كويهن ماشي وحنا تجنا أمريكا صلديجي أنا لقي صلديجي الملك نلقي وحنا سوقين بأسكرتي أو نسي إنفوم غري لاسي شيء وركي أنا صوص عنا then أمريكا أسكرتي إيطاليا هي جوجين أو صلديجي بوندير dan saldig bondera taliyaha waxay weydiyay salaam aleekum yiri en magaca oo ugu jawaabay aleekum salaam adahay waxa la dhahay faiza en wuxuu yiri okay gabadhan marka taliyaha wuxuu yiri nin wayba taliyaha markii ugu geeyay oo salaantin isagana wuxuu ku raacay nin soo qabtay inaad nin tahay ha nin inaahay markaas maxay dilishayna astaan arkeen saan wuxuu jawaabtaa markaas saan wuxuu jawaabnaa saan hadda u libsanaayo kale een markaas waxay ugu markaasay gabadhii ugu rajeen ayagu waxa dilishanayaan malaha ma aqaan astaanta oo astaama kale ay sawiranayaan markaas een gabar joogtay meesha oo sheekada maqashay intii oo askari ah ayaa markaasii la iidiibay oo la dhahay soo bar gabadhan gudaha gali soo bar gabadhii markii aan raacay hanjabaad ay ugu bilaawday ma itaqaano meesha ka socdo ma itaqaano xilligaas ay ugu horeysay oo dhacdadaas la soo qabtay shanti gabdhood ayay kicisay gabadhii baartanka aanay leeyu diray qolka ay igelisay shanti gabdhood ka ceyn waxa la banaanka baxay shanti gabdhood waxay yiraahdeen anaga ma baxeyno maxaa wa qofkan ino soo gelisay markaas waxa la nin waaye waa la baara waa laga shaki waa la baara markaas gabdhihii intee wad ka ceynay shalmadihi isku daadiyeen ayay waxay yiraahdeen een nin a bismillaahir rahmaan rahiim gabadhii markaa waxay tiray dharka siib waxaan ku yiraahdeen dharka siib maayo adiga waxa lagu talagalay inaad ibaartid baaritaan kana aadi guud waa sameyn kartaa ibaar wixii kale oo ka baxsan awooddaada ahayn waa inaa gudbisaada tan markaas ayaga halka gaaraan een gabadhii way ibaartay timihii markay taabatay ay waxay tiri timada dheer leedahay gabadha markaas waxay leedahay markaas waxay yiraahdeen hadda ka hor nin la soo qabanayay timada dheer buu lahaa een adiga waxba ku dalinay markay baareen markaas ciilana ay marsan faraha markaas waxay midaas soo booday waxay tiri oo ahayn tii ibaaris la idiray ah waxay tiri ninka wuxuu marsan yahay ciilana ayuu marsan yahay een gabadhii waxa tiri aniga intaan ka badan wax kuma arkooyay een maxayna la tahay kuwi kale la tashanay marka kuwi kale waxay yiraahdeen wallahi hadda tan siidaysid ee qaraxda adaa lagu haystaa shaqadaadana waa qilqila gali ayaas warsanayaan gabdhihii kale qolkii baarista kuma jiro dan mida waxay soo booday waxay tiri hal sano oo waxay haystaa ciidan tababar haystaa gabadhan ee gabadhan in la siidaay ma waxaan ku yiri adiga hadda ay aragtay aflagaadada waa laga fiican yahay adigana ma aha qofkii baaraayo soo marka waxay ku fiicanaa dhahay nidaamka inaa ciyaalisid oo aamustid waxay tiri tan way indhaca dhahay tan way cad dhahay niyo gudbi taliyihii banaanku taagan yahay marka albaabka banaankiisu taagan yahay wuxuu leeyahay wariyaha wax ma heshay maxaad ku aragtay haa warbixin isugu yaa markaas taliyi wali waan gacanta ku hayaa oo waan baarayaa kadib taliyihii wuxuu yiri nin qofkaana la keeno waa nin diaspora ah ha askartii wartkooda socda marka waa nin diaspora gabadhii waxa tiri aniga wax kale kumaan arag taliya adaa ku dhiib sheekadan wali waa question markaa saaran taliyihii marka oo biiga ii geeyay marka dambe oo taliyihii bas aniga taliyihiiyaas ku noqonay taliyihii wuxuu yiri adar marka gabadhii ila socoto banaanka joogtana gooniya loo wareysanayo waa loo tagay gabadhii markii dambe aas wareysan doonaa soo baxo aan gabadhiis wareysan doonaa qolo kala wareysanayso askartii banaanka joogtay aniga wareysanayso dan gabadhii waxaa lagu yiri gabadhaa mataqaanaa markaas tiri haa waa aqaanaa gurigaa la deganahay ehelii qaraabaan nahay
جبر واي محاني قال دنا كتر عيق أسكرتي جواب وحلسي مركز وحي كوير هذين نينا أنا قبائل كت كتر جبران محان وحيوان قال ولا قف يعني هاي وأوجد دين إن جبرت هاي وأنا لقبا مركز وحي كوير هذين أديك ما أقبي هاي أديك سكو أركتي أديك ما أقبي وحيت رواق في الجدد ولا قف يعني قف كان أقوى قال دمسي أنا كفير ستين فوق كدي تليه وحي ودي ماشان كشقيق وأوشي كماشان كشقيق iyo meeshan deganahay wuxuu yiri inta degantahay xaafad waxa uu sheegay in aan degmada Bondheer aan ka tirsanahay aha qayb ka deganahay markaas wuxuu yiri oo anaga aad geenaba degantahay saasay tahayna markaas aku yiri ha dood dheer ka bacdi ohay oo muxuu ahaa saldhiga ka shaqeeyo askari ah ayaa soo galay oo sheekadii banaanka ku soo maqlay dadkan uu ifiiriyay isuu ifiirinayay wuxuu yiri gabadhan gabar waaye ee ninba ma uu ka man isku dhaw ee maxay tahay wax qaldan gabadhan ku heystiin gabadhan waa u gafteen gabadhan waa inaan raali gelin ka bixisan asiidaysan markaas waxa ku yiri waa mahadsantaha ku yiri ninki askariga ahaa odayga dadna atliye wuxuu yiri askarigi in loo abaalmariyo waaye abaalmarin la siiyo because wiligiis wax ma soo qabanin maanta uu qof soo qabtay darajo mudan yahay dadna soo qabtay soo xareeyay ahaa darajo mudan yahay dadna waxaan ku yiri askariga waxa darajo la siiya markii qofkii si sax u soo qabtay laakiin qof dhif loo geystay hadaba askari aad muxuu ahaa mudnaan siinaysid abaalmarinna ugu daraysid dee markaas shacabkii hal dhibaatay ahaa deetana wuxuu yidhi adigu aad adag tahay xaggan fariiso waan ku xiraya waxaan dhaha haddaa xirtidna adaa taliya ah maanta awooddii wadanka haysatid waay xiri kartaa xer deetana markaas odaygii wuxuu yiri gabadhaan iska sii daaya gafaa u geysateen haddana muran iyo muxuu ahaa iyo awood sheeg aha ugu darinay sidii aligu soo daayay marka waa tahay magaalada joogtaa ducan magaalada hadda waa jabooti badan ayaalo howlgala ka socdo horena jabooti badan u yeelayna da askar iyo baaritaan way jireen marka ugu horeysa oo sana lagu tuhmaa in lagu maleynin mase inta ogahay markay dowlad xaggeeda noqday waa markii ugu horeysay dhacdadaas igu dhacdo laakiin aniga waxaa ahay qof muqdisho ka bixin oo muqdisho degan waayaheedii dhibaatadeedii wax kasta usoo joogtay shacabka inaa kala kulmo oo markaa suuqa maraya oo kale ay dhahaan shaarbaa leedahay oo qof aqoonin iska ka istaajiyo abaa shaarbaa leedahay dhaho waa laga yaabaa laakiin dowlad ahaan inay iga shakiso markii ugu horeysay iga shakisa midda kale waxaan la yaabanahay intaasoo jeeraa ka baxay diyaaradda aadan cadda international airport qof iiga shakiyey ama i dhahay istaag oo waa lagu baaraa laakiin howlgalaa ka socda hadda howlgalka howlgal weligii socdu ahay maaha wax maanta ku cusub maaha wax shal maanta inshaalla bilaabmay howlgal markasta dhacdaa imisa lagu hayay markay asaliga tagteen hal saacadood aa ku jiray baaritaankii wixii iyo doodii iyo hal saacadood ku jiray ugu dambeyn banaanka timid facebooka dabcan ku qortay siday u dhaceen iyo dad badanna aaday uga falceliyeen dadweynaha ka falcelinayay boostigaaga ka waran maxay dadweynaha dhowr qodob ay isugu jiraan dhowr siyaabood ayay commenti ugu bixinayeen qaar ka xun oo ay garanayeen qofkan ahay way ka xumaayeen laakiin waxaa jira dadaa ku aqoonin oo ku afalgaadinaya oo dhahayaan way is cadeysay anigana ilaaha og qof weligeed is cadeysay ma ihi oo chemical isticmaashay oo jirkeeda u isticmaashay ma ihi qof cadaanta u dhashaa ahay qof shaarbaha ilaahay kasoo saaraan ahay ma ihi qof chemical intaa isticmaashay kasoo baxday dadna saasay u hadlaayeen dadna waxay dhahayeen dad badan way i garaabayeen oo waxay dhahayeen askartu waa inay si kale ula macaamishaa dadkay ka shakiyaan oo si fiicanay u hadlayeen dadna waxay dhahayeen chemical iyo xaggaasay u jeedinayeen dadna waxay dhahayeen waa run anaga baa kaa shakin lahay saaxiibada ku soo wacay ka waran markay dhacdada maqleen marka laga tago ku facebook saaxiibo badan degan ama si kale u maqlay dhacdada dad aad iyo aad u tiro badan ayaa soo waceen oo saxafiyiin ku jirto oo aad aan isku naqaano waxaa ku jiray qofkii ugu layaabka qofkii kow sheergareeyey wuxuu ahaay aamiin yuusuf khasaare oo abaal weyn u haayo aamiin yuusuf khasaare waa isla shaqeynay wax badan aan isla soo joognay way garanayaa shaqsigan ahay qof ka mid ah ayaa wuxuu weydiiyey qofkana difaacoosid miyaad garanaysaa horta intaada difaacin ya horta aada umaasanta aamiin yuusuf khasaare waxaa iga og tahay oo siday tahay ugu sheegay marka waxaawaa dadka haddayn ku aqoonin xataa iska kacaynayaan dhib maleh telefoon lagaa qoray dib lagula soo xiriray wax apology lagu siiyey maya apologis lima siinay ninkii abaal marinaba la taagnaayba sidiiyaa kusoo kala tagnaa anu waa weydiiyey xataa waxaan yiri waa ii gafteen saacadana ay haysateen
gabdhii way booliska ahay discipline igula dhaqmeen oo way cayeen aan waxaan u baahanahay raali gelin oo ma la u baahanahay awood waxa u leenahay xiliga rabna inaan ku xiran karno ku baari karno waxa doona ka sameysan karno marka waxa ku tusaysa meesha inay awood taalo oo aysan oolin muxuu ahaay nidaam iyo booliska iyo maxaa la fiiriyay.